guddiga qandaraasida qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay mashruuc kala duwan oo tartan ugu gali doono iyadoo mashruucyadan ay soo xareysteen shirkado badan waxa halka ku sugnaa guddiga qandaraasida qaranka Soomaaliland oo horka ay gudoomiyaha guddiga qandaraasida Nuux Maxamed Xuseen iyo xubno kale oo guddiga ka mid ah iyo shirkadii tartanka soo xareystay ugu horeyna gudoomiyaha guddiga qandaraasida Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyay mashruucyada kala duwan ee lagu tartami doono saaka waxaan daahfurayna afar mashruuc oo lagu tartami doono GBRS lagu xidhayo gaadiidka dawladda waxa ku soo tartamay 7 shirkadood laba hool oo loo dhisayo wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska waxa ku soo tartamay 72 shirkadood qandaraaska dib u xoolaynta dadkii abaaraha kala dambeeyay ku dhufteen ee ku sugan xerooyinka barakacayaasha gobolada Togdheer iyo Sanaag waxa ku soo tartamay 8 shirkadood biyo ballaarinta Gabiley iyo Wajaale iyo dhaamka Maxamed Daawud iyo qol xulaale iyo gumburaha waxa ku soo tartamay 18 shirkadood waxaan u xulan doonaa sidaa furan oo transparency ah shirkadaha guuleystana waxaanu sidaa furan aan u soo bandhigi doonaa hadii Ilaahay ka dhigo waxa xusud midan in qandaraasiyadan iyo kuwii ka horeeyayba laga maalgelinayay qasnada dawladda cashuurtii dadweynaha laga qaadayay ama cashuurtii dalka ka soo xarootay Jamhuuriyadda Soomaaliland dhankooda iyaguna waxa halka ka hadlay xubno ka mid ah guddiga qandaraasiyada iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartanka soo xareystay mashruuc afara oo halkan maanta lagu qabanayo mashruucda oo dad badan ay soo tartami doonaan annagu sidii awalba aanu ka yeelayni ee aan transparency ugu sameeyneen cadaalad ugu qabaneen in baan maanta cadaaladii ugu sameeyneena waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inta ku guuleysatana inaan hambalyeyno inta ku guuldareysatana inay marka dambe helaan ayaan u sameeyna annaguna sidiina looga bartay caadadayadii inaan cadaalad ugu dhaqno ninaanaan waxan waxa kale guddiga qandaraasiga qaranku ay ballan qaadayaan oo aanu qabanaa inaanu daba galo oo aanu ku hurgalo qandaraasadii hore halkan uga baxay inay sidooda u fulayaan iyo in kale iyadana usbuucan oo dhan waan ku shaqeynay iyo usbuuc kale oo imika saddex bilood soo dhaaftayba magacaygu Cabdiqaadir Maxamed Aadan waxaan ka socdaa shirkadda Telesom waxaan ku tartamayaa GBRS-ka waxaan filayaa cadaalad baanu halkan u nimid aanu ku ognahay guddidan cusub ee qandaraaska aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynaynaa si fiican ay birka u soo dhigeen annagoo ka qayb galayna insha Allah waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantiin cadaaladna waan idinka sugeynaa waa shirkadda Somtel waxaanu ku tartamaynaa GBRS-ka runtii dee guddida qandaraasyadana cadaalad baanu ku ogeyn cadaaladna waanu ka filaynaa insha Allahu wixii ka soo baxana waanu ku qancaynaa insha Allahu ku tartamaynaa xoolaha nool iibka xoolaha nool marka waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysano oo markii nagu horeysay aan ku tartano xoolahaas waxaan rajaynayaa inaan insha Allahu ku guuleysano waanu ku qancaynaa wixii cadaalad ka soo baxa waxaan u tartamayaa xoolaha nool kulli halkan waxaan nimi inuu insha Allah dhammaantiin tartan wada galno si cadaalada guddina insha Allah ku sugino horena lagu yaqaanay aanu kulli meesha waan ku cusay maanta horeysabaanay insha Allah tacala waxaan rajaynayaa bishaa bin malaa kariim aan helown cadaalada insha Allah guddiga qandaraasyada waxaan ku tilmaamayaa inta sigii ugu horreeyay ay dadku cadaalad ka dhex arkaan sidaa daraaddeed waxaan halkan nooga soo baxaa ma ogin ilaahay unbaa og uma calimna ilaa bima shahidna ridwaan saleeban carab sahan tv hargeysa Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaan qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caanyahay oo ka helaysa dhammaan qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaa ka helaysa kireynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada, wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama banaanka soo xidhiid. Taleefannada hoos idinka muuqda. Ballanteenu waa Baxsane Group of Companies.